maanta waxaan ku faraxsanahay inaad xariga nooga jaraysid afar ciyaal ayaa sanadkii ugu dambeeyay la qabtay oo xariga laga jarayo madaxweyne corona uma dhicin in madaxweynaha iyo wakaaladuhu soo gaadhaan madaxweyne ku soo dhawow xafiiska wakaaladda biyaha burco aynu maanta dhagax dhigayno keedkii biyaha burco oo halkana mudane madaxweyne waxaan u mahadcelinayaa afartii wasiir ee kala dambeeyay ee wasaaradda biyaha aad u magacooday ee Salaamaan ugu dhimi madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo safar shaqo ku jooga magaalada Nibarco ayaa xadhiga ka jaray ceelal biyoodyo lagu soo kordhiyey wakaaladda biyaha burco sidoo kalena mas-uuliyiintani waxay dhagax dhigeen tiigag cusub kaydka biyaha ee magaalada burco oo ay baahi weyn u qabeen wakaaladda biyaha burco waxaa ugu horeynba ka warbixiyey mashaariicdan xadhiga laga jaray iyo kuwa la dhagax dhigayba maareeyaha wakaaladda biyaha burco Sakariye Cabdiraxmaan Cali isagoona faahfaahin ka bixiyey mashaariicdan cusub ee la dhagax dhigay islamarkaana xadhiga laga jarayay qaar kale maanta halkay taagan tahay wakaaladdu waxay taagan tahay inay leedahay 26 ceel waxay leedahay oo kale waxay leedahay 72 gaari oo u shaqeynaya waxay leedahay 477 shaqaale oo u shaqeeya wakaaladda biyaha burco oo mushaar wanaagsan ka qaata oo ugu yaraan 3 jeer loo kordhiyey mushaar waxay leedahay halkii hore mishiinada 6 ceel waxaa waraabi jiray hay'adda bareefada maanta waxaa leedahay 26 mashiin leerka magaalada macallimiin gelin karna maanta mudane madaxweyne horumarkaas waa horumarkii maanta waxaan ku faraxsanahay inaad xariga nooga jaraysid sanadkii ugu dambeeyay wixii la qabtay afar ciyaal ayaa sanadkii ugu dambeeyay la qabtay oo xariga laga jarayo waxaan aad ugu mahadcelinaynaa inaad maanta 17 ciyaal oo solar noo saaran yihiin oo aad adigu fulisay miisaaniyadda qaar kale laga fulay 17 ciyaal waxaan kaaga mahadcelinaynaa xilliyadii shidaalku qaali garoobay inaad 3 jeer wakaaladaha dalka kabtay waxaan kaaga mahadcelinaynaa inaad wasiir Salaamaan oo ku yimid oo yidhi wakaaladii maanta way ku baahan yihiin Alla shir xaaladahooda si loo qiimeeyo waad ku mahadsantahay corona uma dhicin in madaxweynaha iyo wakaaladuhu soo gaadhaan madaxweyne waa kaaga mahadcelinaynaa waxqabadka badan aad nagala qabatay wakaaladahan burco may lahayn keyd waxay u baahan tahay keyd intan ka badan 2-3-4 inay hesho burco maadaama 600,000 oo qof oo population ay ku nool yihiin maanta waxaan ku faraxsannahay kii koowaad inaad noo dhex dhigasid oo weliba ku jiray miisaaniyaddii hore lacagtiisina 30% uu mashruuci la bixiyey ninkii qaatana maanta joogo maantana shaqadii la bilaabay afartii wasiir ee kala dambeeyey ee wasaaradda biyaha aad u magacooday ee Salaamaan ugu dambeeyey afarta wasiirba shaqo wanaagsan ayayna la qabatay Salaamaan oo markii labaad ku soo noqday wasiir Cali oo keedka markii horeba isagu qayb ka ahaa miisaaniyadda Salaamaan inta uu la joogay afar ciilba noo hirgalay oo miisaaniyadda qaranka laga bixiyay keedkan wuxuu qaadayaa 500 m³ oo u dhiganta 2500 oo foosto maalintii madaxweyne wuxuu magaalada nooga baahantahay 12,000 m³ ayaanu siinaa magaalada waxaan kaaga codsanayaa sidaad kaa hore noogu filisay inaad qaar dambe insha Allah idinka Ilaahay inaad noo filiso geystooda wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Soomaaliland Salaamaan Cali Koore madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayaa iyaguna wakaaladda biyaha burco uu hoggaaminayo Sakariye Cabdiraxmaan Cali ku amaanay waxqabadkan ay ka hirgeliyeen wakaaladda biyaha burco oo ay ka mid ahayd marba dalku dee hadba sanadba tallaaba la qaaday aad baan ugu faraxsanahay runtii annaguna waxqabadka wakaaladda oo dowladda dhexe haddaynu nahay aan soo wada riixaynay iyo waxa mas-uuliyiinta deegaanku ay qabteen labadaba wakaaladdani runtii marka loo eego way la soo kacaa kuftay waxaana hadda muuqataa inay wakaaladdu geengareen ku socoto inay ismaamusho dii labada sannadood soo socda saddex sannadood inay isku filaato oo ka maaranto hadday soolarkaasi si fiican ay ugu shaqeeyaan aad iyo aad ba culays u saaran yahay runtii waad garan kartaa maareeyaha xagga dadka shaqaalaha wasiirada wasaaradaheenna oo shaqaalaha wakaaladda shaqa inta ugu badan ee ku filan baahideedu 150 qof kama badan 300 oo qof iyo dheeraad waa culays aanay qaadi karin laakiin haddana waa uun dowladda waxay uga dan leedahay iyo maareeyuhu waa uun shaqo qabuu siday u kacday madaxweyne waad u jeedaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta halkan joogto aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhalinyarada hadda maamulaysa biyaha burco waxaa muuqata dhalinyaradu inay aad iyo aad kor ugu soo qaadeen awooddii biyagelinta iyo biyasiinta burco markaan eega idinkiiyo kuwa kaleba ee dhalinyarada da'diina loo dhiibay aad iyo aad baan ugu dirsanaa rajo weyn oo aan ku aragnaa inay hawsha kor u qaadi doonaan halkii loo dhiibay dhalinyarada markii aanu kamarayaan ku warriyay wax xirelihii meel ku jiray markaa mala waxa odayaasha waa daasheenay dowladdana dhalinyarada ha loo soo dhiibay taana diyaar baan u nahay maadaama taa muujinaysaan waayo rajada idinka leh waxaan aad u kalsoonahay inuu dalkan leeyahay dhalinyaro awood aqoon darjacayr intaba anaga naga badisay markii hore anagu maasoo dirka xajiye markaan imika meelo badan oo aan ka shaqaysaa arko aad baan idinku
مهدينا يا أرنت بيه برعو ما ملك أبوه أنت هو قرانه مر هدينا قرشه قرانه مر هدينا وقنا باهيد برعو بيو دك دقول لا مس سنة لا بس فكرة دينا واهينه وحينه هري ورسالك ورا غاليه كان وين هري طلع نور سبب إنه هذا مر هذا مشكلة ده عرفته القرشين هيسو باهيد عرفته هل كذا سنة ذكر ين ولا هري بناء آدم جو مشكلة كست وحليه واحد حليسين في وحو بهرد لكم إمك إنا جرسين شذلك ويا رئيس شغالي وبضم باسكم يسان وحه رواس سو سكر وحن أم هذا غينا وزارة المالية وحا مشروع لقينا وزارة نقالة صار أو وليه مال وبيان كل حاجة غير الأرض وزارة المالية كل عرض مركان مالية أنا وين وش غير تذكرن وين عشور تنلي هذا إن لا ريفني وين وين برعه هذا بحيصه عشور إن لا تك جريها يا روح لك ريب سنة يا العكس هي وحالة أنا عدوا بهتر إذا الكوري بيسين هذا يبيه وسيال ما تصير مجاروي كهرادم إمل فوق بيها لقدر marka waan iska sharaynaa dalka waxa wada iska la shacabkii dawladda shacabkeenu wuxuu baahan yahay labo in la fahamsi wax laga doonayo iyadoo gacanteenu ogyahay wixii dawladda soo gala in qalq lagu shaqeynayo aanan la xisaarin haddana labada helo burco dalka oo dhan ay waraabin doonta ama ha burco kale ayaan leey abdullahi cba tv burco masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telecom maxmuul waxii ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121